kula waan wanaagsan daawad ee idinkiinba meel walba adduunada ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay in Cismaan Daahi iyo qodobada aad ku daawad doontaanna waxaa ka mid noqon doona hadduu inba raalli ka noqdo. Guddiga ka hortagga faafitaanka caabuqa COVID-19 ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qof looga shakiyay caabuqaasi laga shaki baxay iminkana uusan qofkaasi qabin caabuqa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka warramaya. Guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 4/4/2020. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saambaladii laga qaaday dadkii looga shakiyay cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyay in aanay qabin cudurkaas coronaviruska. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakiyay caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyay 2 April 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoriga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalka la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19 waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqiyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska. Ugu dambeyntii, guddiga ka hortagga COVID-19 ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada caasimada u ah dowlad goboleedkaasi ee Jowharna, waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa xalay ilaa iyo saaka howlgallo baaritaan ah waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar kadib qarxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Qarxii shalay ka dhacay magaalada oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah oo goob markaa lagu aasay dadka ay iskugu yimaadaan kuwa doonaya in ay baabuurta ka raacaan, maadaama ay ahayd goobta boosteejo baabuurta laga raaco gaadiidka Muqdisho soo aadayana laga soo raaco, waxaana qaraxaasi ku dhintay hal qof halka shan kalena oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan Hirshabelle uu ku dhaawacmay. Howlgalka ciidamada ah ay ka wadaan magaalada Jowhar ayaa la sheegayaa in ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, waxaana howlgalka laga sameeyey xaafadaha u dhowdhow halka uu qaraxa ka dhacay oo ahayd boosteejada. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ku saabsan qaraxii shalay, waxaana qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar oo qaraxaasi ka dhacay magaalada Jowhar uu ku soo aadayaa iyadoo oo madaxda ugu sarreysa Hirshabelle ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa ahayd goob ammaankeedu wanaagsan yahay, waxaana dhif iyo naadir ahayd fal amni darra inuu ka dhaco, laakiin tani waxa ay ka mid tahay weerarada mararka qaar ka dhaca guud ahaanba Soomaaliya. Maamulka gobolka Barina waxa uu soo saaray digniino hor leh. Maamulka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray digniino ka soo ku socota ganacsatada ku nool gobolkaasi, taas oo ku saabsan inaysan qiimaha kor u qaadin maadaama badeecada kala duwan ay iibiyaan. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Cabdisamad Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in ay jiraan ganacsato qiimo koror ku sameeyay badeecadaha kala duwan iyagoo oo ka faa'iideysanaya dagaalka lagula jiro caabuqa COVID-19. Ugu dambeyn, waxa uu ganacsatada ku nool gobolka Bari ugu digay in ay sare u qaadaan qiimaha maciishada isla markaana dadka lagu arko xarumaha ugu ay u tagi doonaan in ay badeecadaasi kor u qaadeenna ay kala kulmi doonaan darteed cawaaqib. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay iyana mar kale dhaleecayn iyo cambaareynba u jeedisay dadkii geystay falkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay fal kufsi ah oo lagu geystay 3 caruur ah oo da'doodu ay markaa tahay 3 sano jir ilaa 4 sano jir iyo 7 jir degmooyinka Afgooye iyo markaa meesha lagu magacaabo Balanbale. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ay aad uga xun tahay kufsiga loo geystay 3 caruur ah isla markaana ay dhibaato ku tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka oo war saxaafadeed ka soo saartay ayaa tiri waxaan aad ugu baaqayaa in cid waliba oo markaa ixtiraamto dhowrto sharafta markaa dadka Soomaaliyeed iyo qoysaska, waxayna sheegtay in falalka noocani oo kale ah aanay ka suurtoobin dadka normalka ah ama caadiga ah. Ugu dambeynna waxa ay sheegtay wasaaraddu inay aad ugu xun tahay falkaasi isla markaana ay cambaareynayso. Dhowaan ayayna ahayd markii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacday dhacdadaasi xanuunka badan ee loogu geystay caruurta. Gudaanita ayaan kusoo afmeeraya warka koobnaha telefishinka Soomaali Cable aad kala socoteen anigoo Maxamed Cismaan Daahiye idinla socodsiinaya tan iyo kulan dambo. Amaan Allah.